marna diid marna doon waa halku dhiga warbixintan idinku soo maqan aan ugu magac daray ahlus sunna kelimada la yiraahdo ashaacirada iyo maaturidiyadu ma galayaan cilmiga mesela tafsiirka rag badan oo ashaaciraba u khidmeeyay culimada islaamka ee ahlus sunna wal jamaa ee al-ashaacira waxa ay dadaal diineed oo dhaxal gal ah ay uga tageen ummadda muslimiinta taas oo ay si wada jira wada qirsan yihiin muxaafid iyo waliba mucaarid qaybaha kala duwan ee culimada ahlus sunna wal jamaa sida usuuliyiinta mufassiriinta muhaddisiinta fuqahada iyo nuxaada iyo culimada kale ee ku takhasustay qaybaha kale ee funuunta diinta islaamka waxa ay bixiyeen waqti qiimo badan oo dahabi ah iyagoo soo saaray mutuun shuruux iyo xawaashi ee funuunta kala duwan ee diinta islaamka taas ay ugu gargaarayaan diintan muxamadiyada ah ma jirto firqo kale oo bixisay dadaal diineed oo baahsan oo la mid ah dadaalka ay bixiyeen culimada al-ashaacira qariska tuurayaal aan aqoon durugsan u lahayn diinta islaamka ayaa bilaabay dacaayado kala duwan oo culimadaas ay ku gamayaan ahlus sunna kelimada la yiraahdo ashaacirada iyo maaturidiyadu ma galayaan bal waxay galayaan in ahlul ahwa wal bid'ah bay galayaan aymadii waxa weeyaan ahlus sunnaha tirada badnaa mufassiriin muhaddisiin fuqaha lam yakunu ash'ariyya hayeeshee ma jirto culimada ay u nisba sheeganayaan dhaxal diineed sugan oo la mid ah dhaxal diineedka ay ka tageen culimada ashaacira qudoodu ay jaqsan yihiin kamana marna dadaalkaas diineed ee culimada ahlus sunna wal jamaa ay sameeyeen maxaa yeelay kutubul ahadiith raga sharxay boqolkiiba 99 iyo nus waa ashaaciri maturidi taas laangaab u tiin horta sidii oo niman hadda laangaab ayaa tiin marka is ilaaliy had iyo jeer waxay soo qaataan ama ay daliishadaan culimada ay ku gafayaan wal waa kuwan ay la daawada kulli kutubta sharaxday intaan arkay laga soo bilaabo ibn jawzi kitabkiisa mushkilka ila imam an-nawawi sharxiisa ila suyuti sharxiisa ila qadi iyad sharxiisa oo kelimada sharxay waxay leeyihiin ma aha macnuhu hanugu ka kicin wallahi baan ku dhaartay inaan hadalka noocaasi ku oolin ilaahay baan idinku dhaarshay akhriya kashf al-mushkil ka ibn jawzi akhriya sharh an-nawawi akhriya waxa weeyaan diibaadka suyuti akhriya sharh qadi iyad على سبيل المثال waxaan rabaa marka inaan akhriyo al-imam as-sabuni rahimahullahu ta'ala hadal uu leeyahay asigoo ka waramaya aqeedadii salafka iyo ahlul hadiiska hadii Allah uu qadaro waxaan idin soo gudbin doonaa warbixino xiiso badan iyo waraysiyo ku aadan dhaxal diimeedkii culimada al-ashaacira iyo sida ay uga maarmilayeen kooxaha ahlul bid'ah dhaxal diineedkaas maanka iyo maskaxda muslimiinta ka dhax guuxaya